السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تين واني السلامة وحن ذا ليا أرور ريمون أكسن هاك عديك لسعوتان وحمر ميديا سنتر هدي أي تايمر كوكوه ريسي عد نصاب وغطي وحن كاعد سنعنا إنا تساو قرب كان لدافين قنبلا لكنا عفرطو سي عد هدي أجير عن نوحرات عن نوحنا تو عد كمن نغطو أسعاب تيدا نوحران ما انت انت سكدي مركي عن كسو قدمنو ما انت محن ذين وذا ما انت محن ذين وذا لو قد أفكا صوماليغا إن أي كوبادن يهين أما erayo badan oo talyaani ah ay ku jiraan waliba dadka ay adeegsadaan daily si daily ah loo adeegsado ama si maalinle ah loo adeegsado hadaba erayadaasi ayaan idin la wadaagi doonaa intii badanna ay adeegsadaan maalin walba ama aroor walba okay igu la soo dhabada marka ugu horeysa hadii aan dib isku soo laabano waxaan gudaha u gala doonaa erayada aan adeegsano oo luqadda talyaaniga ah waxaa ka mid ah erayadaasi oo ugu horeeyo armaajo dadka reer ku furadka way yaqaanaan armaajo armaajo macnaheedana waxay tahay sabarka halka idaga muuqdo waxa la yiraahdaa armaajo ayaan u naqaanaa waxaa kaloo ka mid ah facility facility waa macnaha alaabta yar ee qoorta lagu xirto ama tani waa imaamad laakiin waxaa jirto facility mid yar oo halkaas lagu xirto iyada naftirkeeda sabarkeeda waxaan ka soo muujin doonaa halkaan sida walaalaha kale ee nagu xiran ee ayagana gobolada kale joogana ay ugu faa'iideystaan erayadan waxaa kaloo ka mid ah marshabiyeeli marshabiyeeli waa wataqaanan inta aqoonina marshabiyeeli waxaa la yiraahdaa hareeraha laamiga ama hareeraha wadada meesha loogu talagalay dadka in ay maraan waxaa la yiraahdaa marshabiyeeli waxaa ka mid ah oo kale fargeeto oo aan u isticmaalno waxaa kaloo ka mid ah lujito lujito waa taqaan lujitada waa alaabaha kobaha lagu caseeyo lujija ayaa ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah baalka yar ee maaragtay barkinta la galsho maxaa la dhahaa marada yar ee barkinta la galsho waxaa la yiraahdaa foodaro waa talyaani forno iyadoo kale sidoo kale waa talyaano xagga kubadda marka aadno kale kubadda markii la ciyaarayo oo qof kamid ah dhalinyarta ciyaaraysa banoonigaasi oo banooniga ku taabto gacanta waxaa la yiraahdaa maano markuu kubadda banooniga balaanka u baxdo oo lasoo balaanka laga soo tuurayo ama dhinac laga soo laadaa dhinac kalead markuu u yahay waxaa la yiraahdaa corno waa af talyaani ama eray talyaani ah markii qof bilson lagu galo ama qof la jabiyo kale waxaa la yiraahdaa iyadana bilson waa talyaani qofka markaas seeriga hayo erayga talyaani waa albitro waa talyaani marka kubadda markii la ciyaarayo oo half time-ki hore la dheelo ama 45 daqiiqo hore la dheelo ay labada naadi ay isdhaafayaan ama labada gool isu bedelayaan ama afka luqadaha qalaad lagu yiraahdo half time anaga waxaan ku dhahnaa erayga eray talyaani ayaa adeegsana oo ah cambio cambio macnaheedu waa half time waxaa kaloo ka mid ah rigoro kale waana adeegsanaa rigoro kale ka mid ah waxaa soo socdo erayo kale oo zaid u fara badan oo idinka isticmaashaan aanan u heysanina inay yihiin eray talyaani ah laakiin hadda inta aan soo sheegay inay yihiin erayo talyaani ah dadka qaarkooda way ogyihiin laakiin kuwaani waa isticmaashaan laakiin ma ogidin inay yihiin erayo talyaani ah balse haddaan idin soo wadaahay iga dhowra iga dhowra waxaa ka mid ah abukaate abukaate waa qofka ka shaqeeya maxkamad ama liiska ka shaqeeya ama qof u doodaya qof dambiile u doodayo waxaan la dhahnaa abukaate waxaa kaloo ka mid ah asendo asendo waa taqaanaan beeraho kale ama meelaha oo lagu abuurto waxaa jirto meelo asendooyin ah asendo waa eray talyaaniga iyadana sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah weliba dumarka ee isticmaalaan ay u badan yihiin dumarka ayuto in dumarka isku yimaadaan ee wax isku dardarsadaan oo kale erayga ay ugu sheegaan ama erayga ay ku dhawaaqaan ee dhahaan ayuto iyadana waa eray talyaani ah waxaa ka mid ah atariisho iyadana waa eray talyaani ah
هكريبن أطوري و أيضاً و إري تلياريا إذن كان وان استعمال لي جيبي جيم بحاك لو كم إذا إريقا المركة أريد تتخف سرخان سنة وكلا أما قف سو عبي أما قف كولا سو عبي أما قف وحكا لسو عبي وكلا هو سرخان سنة مركة أريد توحد هذا الكلوستي و تلياني إري تلياني وحاك لو كم إذا ميلاه بريج كأه أما ميلاه بوندوين كأه إريقا بوندو أيضاً و إري تلياني وحاهم لياني يا ina bondo af Soomaali ma lagu dhaha waa la soo wadaay gud waa la soo wadaa ereyo qaar ayaan idin soo qabad doona oo aan idin kugu reebi doona si aad af Soomaali wada aad dib ugu soo celisaan okay insha Allah qaybta dambe ayaan dhig do ay qaybta dambe ayaan ka sheegi doona waxa kale oo kamid ah meelaha dadweynaha ay ku sugan basaska inkastoo Soomaali ay lahayn meel basas lagu soo wadaa laakiin hadda xogaa loo farsameey laakiin nidaamkii aysan ka jirin een hay'ada iska tahay meelaha basaska ay dadku ku sugan oo kale waxaan dhana Busteggio waana erey Italiyaan ah waxa kale oo kamid ah ereyadan soo socdo kale clienti waa taqaanani clienti waa macaamil af Soomaali way leedahay clienti laakiin inta badan waxa isticmaala clienti ayaa isticmaala macaamil ma isticmaalaba clienti waxa kale oo kamid ah kuberto alaabaha luqsado busto waa dhana kuberto waa la dhaha waxa kale oo kamid ah cavalieri qofka raashinka geegeeyo kale weetarka waxaan dhana cavalieri ereyada aad ay u badan yihiin waxa kamid ah waa soo gaabineyna salato iyo safino ama safito sida aad u taqaanaan asaabta qayaa ee qiimaha leh barnaamijkeena waxaan ku soo gabagabeynayaa halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa laakiin waxaan doonayaa inaan idin reebo shan erey oo talyaani ah balse aan isticmaalno soomaali hadii aan nahay shantan erey af Soomaali in adu soo raaysan oo af Soomaali adu keentan way ay fara badan yihiin ereyada aan isticmaalno ee talyaaniga ee aan lahayn afka Soomaaliga hadaba shantan erey ayaa maanta idin dhaafi doona si aad ugu soo jawaabtan af Soomaali ahaan aad ugu soo bedeshaan waxaan ugu soo wadaagi doontaan fiidiyogaani hostiisa ayaad nagu soo qori doontaan inagana waan soo qaadan doonaa asxaabta isku soo dayday ama asxaabta sida saxda ugu soo jawaabtay tan erey waxay kala yihiin tan ugu horeeyso waa bundo bundo ama af English markii lagu dhaho bridge bridge ama bundo bundo af Soomaaligeeda koow waa ni laga baahan yahay ereyga labaad fargeeto af Soomaali maxaa lagu dhahaa fargeeto af Soomaali maxaa lagu dhahaa iyadana waa ni laga baahan yahay ta saddexaadna waxa weeye waa foodare foodare waa marada la geliyo barkinta la geliyo waxaa la yiraahdaa foodare ayaan dhaana ereyga iyadoo af Soomaali hoos ayaan ugu soo qori doontaa waxaa kale oo kamid ah oo iskoobe iyadoo af Soomaali ah hoos ayaad nagu soo reebi doontaa waxaan u maleynayaa shanta erey inaan sheegay ama hal erey ayaa dhiman oo ah dolshe dolshe af Soomaali ahaan inaan nagu soo sheegto ama erey Soomaali ahaan oo micneynaya ereygaasi inuu talyaani qaybna talyaani u yahay laakiin erey Soomaali ah uu leeyahay hadaba waxaan u maleynayaa inaad fahanteen waan idin kugu celinayaa shantooda iyaga markii hore waan faahfaahiyay markaana wa dulmar ayaan u sameynayaa kow waxaan noo soo sheegtaa bundo labo dolce saddex fargeeto afar iskoobe shan foodare shantaas erey oo af Soomaali ah ama ereyo Soomaali ah aad ku micneynaysid hoosna lagu soo wadaag fiidiyogaani waan soo qaadan doonaa fiidiyogan waxa insha Allah dulayraa waxaan idin rajaynayaa caafimaad meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba waxaan idin kaga tagayaa bashbash iyo barwaaqo kulankan kulanka xiga inagu caafimaad qabna inaad dib isku soo laabana insha Allah. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.